marka waxa weeyi intaas waxa saliid ku sheegay gudoomiyaha xukuumadda waxa ku kabaya inay dadku ku iimaansanaadaan oo ardayga aan lala barooran arday badan oo dadaalay oo adigu ogeyn inay dadaaleen ba marka dambe waxay doonaan sheega laakiin inta badan way is ibaadaan marka iskuulada hoos u wareysatid iskuulada wareysta kolkan soo saarna ardada uu imtixaan soo saar wareysta ardaydu ku badan weydiya ma filaysan dhaha ardaygan inuu wanka u galo iskuulkiina ardaydu way istaqaana xaqiiqda dhabti waa taa laakiin dadkii baa iskuulad bayn haysato oo nin raba masalan ama inuu iskuulkiisa xayeysiisto ayaa hadduu iskuul kale ka yar taag roonaado waa inuu marka eg scape goat waxa uu ku fakadaa uu dadkii ku qarciya waa inuu helaa waa inuu ama yidhaahdaa ninkaa daawud bay saaxiib yihiin ama xasan bay saaxiib yihiin ama waanu ognaho waxyaala kala jiraba ade kulli meesha imanaysa laakiin ma jirto anaa ugu hor dhaarta caantayna dhaartay qiyaamaha waad og daadaanu marayna cirada nagu taalla waxa weeye caantayn maanta inta la cuno berita baytelmeyga geenayso akhrada siisa mayno adeer waberi horaan soomaalina aan ugu taajisanaan lahayn haddaanu rabno ba inaan ka baayicmisiro waxoogaag yara imtixaanaadka runtii foo aqbaanu dhisan lahayn ilaahay buu yahay kowday marka waxa weeye iskuuladu waxaan leeyahay soomaaliland intaasu maan rabi inuu gudoomiye ku xigo wakaa ka sheekeeyey gudoomiye ku-xigeenku dariiqa la marayo intaas weliba qalimaanta wuxuu xasan ka booday dadkaasi waa wada kala nooc qalimaanta intaas gudoomiye ku-xigeenku iloobay nin waliba qalimaanta odhadko kale ilay waa green kaasoo kale ayay leeyihiin nimanka la yidhaahda mataqaana jeekarisku oo wuxuu soo qalday kasaxee qalinka casa greenkaasay mariyaan markaasay gudoomiye ugu qoraan moderatorku qalin gaaroo bluugu leeyahy xataa qalimaanta kala nooca annaguna waanu isqaybinaa cross checkinka ugu dambeeya annagaa samayna oo ku dhafarna waxaa soo jeedka nabare habeenkii lasoo jeedo maaltaan imtixaanaadka imananay xasan malaha wiil yar weynaa yaro cira buu lahaa astaqfirullaahi cira maanu lahayn runtii midkaayana cira ma lahayn weliba xasan uu iga sii yar horreeyo maalmo uu joogo xasan baa adoo muraayad iyo wuxuu ani war waa maxay muraayada doon doonaysaa buu yihi adaa qaadan doona eh iminka muraayad ileeg buu allah iska kaalay buu meesha waa iska moogta marka waxa weeye muraayad iyo tiin cadaadaba taas ahayd laakiin khasaaro kuma qabno ummadeedaanu u shaqaynay waanaanu kalsooni baan qabnaa wallaahi oo billaahi inaanu maanta cabsi ka qabin cadaalad daraad ka samayseen iyo aakhiradi ku sugaysa habeena inaan ku seexan habi baanu ku nahay shaqadaanu soomaaliland usoo qabannay ilaahay baan ku dhaartay xabi baanu ku nahay waanan is ogno kalsooni baan isku qabnaa marka waxaan leeyahy dadkuna kalsooni ha ku qabaan xafiiskooga wax la isdhaafiya iyo wax loo eegay war afartan caruureen midna ilmaabtiga nahay midna habrawadaaga nahay midna saxagii maxaaba anagoo da'daasoo